وعن او وناكسن دمان اخيارتنا داوان ايساي ميل كستو توقتان با كسو دوادا مركلا يا برنامج كاني فلقين تا سياسة دا عالم كا قضبادا كسو قادان اينو وحا كميدا جبهاد دا TPLF او شاقة تاي اني عاقتا مريساي قبي اهان با عيدان كا ايتوبيا قاساس نانا كاليك تاي وحاي ديشي اي وحاي نولوشا كو قب قباتاي waxa kala ku soo qaadanayna barnaamijka dagaalkii wuxuu ganaa oo maanta ka socda magaalooyinka Wajale iyo Hike iyo dhinaca kala deegaanada afarta iyo TPLF oo ku dhawaaqday inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada afarta waxa kala ku soo qaadanayna barnaamijka dawladda Itoobiya oo beenisay inay TPLF qabsatay magaalada Dasi iyo muqaalada ay Dasi ka soo duubeen sidoo kale dawladda Itoobiya oo si weyn u cabaareysay Facebook kuna dhagan social media kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka isirka ah ee Itoobiya ka socda waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka dagaalo isir ku saleysan oo ka socda gudaha axmaarada una dhaxeeya oromada iyo axmaarada oo gam iska dhigay deegaanada North Shiwa qodobada iyo qodobo kale oo caalami ah ayaynu ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka dawladda Itoobiya ayaa mas'uuliyiin ka tirsanay waxay haatan eed xoogan u soo jeediyeen cidda iskale markaasi Facebook iyo marka aaladda social media ugu caansan ee bulshada ku kulanto ee loo yaqaan Facebook. Facebook oo markaa malaayiin malaayiin qof ay isticmaalaan ay haatan Itoobiya ku dhagan tahay waxaana ay sheegtay inuu qayb weyn ka qaadanayo dagaalka isirka ku saleysan ee haatan ka socda dalka Itoobiya. Waxaana haatan ku eedeynaysaa xukuumadda Itoobiya inuu Facebook qayb weyn ka qaadanayo dagaalada markaasi iyo nacaybka u dhaxeeya qoomiyadaha kala duwan ee markaasi degan dalkaasi Itoobiya. Waxaana sheegtay markaasi in dadku ay markaa Facebook u ogolaadeen markaasi in ay isir nacaybka iyo markaasi dacaayadaha iyo propagandaha iyo waxyaabaha beenta ku saleysan ee markaasi ka dhaxeeya ay isku gudbinayaan isirada kala duwan ama dadka qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku noolay inuu qayb weyn ka qaadanayo Facebook ololaha si xagga hore kaga jiro. Waxaana ku eedeeyeen markaasi inuu Facebook uu yahay ka keliyata ee markaasi sababa inay kumanaan kun oo qof ay markaasi Itoobiya ay waxyeelo laga soo gaadho boqolaal kalena ay ku dhintaan iyadoo markaasi uu sabab u yahay Facebook-ga iyo markaa waxa yidhaahdeen social media kale. Waa hagaag haddaba waxa eeda Facebook loo soo jeediyey ilaa iyo haatan kama jawaabin mas-uuliyiinta Facebook. Horena waxa ay u sheegtay markaasi mas-uuliyiinta Itoobiya oo kale in ay markaa joojinayaan oo ay mamnuuci doonaan markaasi Facebook-ga iyo social media kale Twitter-ku kamid yahay iyagoo markaa sheegay in qaar iyagu iska leeyihiin ay samaysanayaan laba bilood ka horaysa mas-uuliyiintooda ku dhawaaqeen. Haddaba si kastaa ha ahaatee haatan dagaalada isirka ku saleysan ee Itoobiya ayaa sii wararka ka imanaya dalkaasi Itoobiya gaar ahaan deegaanada axmaaradu ay sheegayaan in dagaalada u dhaxeeya qoomiyadaha axmaarada iyo oromadu ay haatan xadka ka baxeen. Hore ayaa waxa u jirtay markaa qulqulatooyin ka socday dhinaca oromada haatan waxa la sheegay in markaasi uu soo gudubtay deegaanadii qoomiyadda axmaarada oo marka oromadii ku nooleyd axmaarada iyo axmaaradii ayaa haatan gam iska dhigay. Waxaa haatan la sheegayaa in deegaanka loo yaqaan North Shiwa ah halkaasi dhegta dhiigga la isku daray oo markaasi la isbeegsanayo. Waxaa haddaba haatan aad u adag baa la leeyahay in la kala saaro dembiilayaasha iyo markaasi dadka caadiga iyadoo ay markaas ku ekaadeen taasi ayaa haatan waxa la sheegay in khatar weyn ku keenayso markaasi qoomiyadaha halkaasi wada degan. Waxaana haatan la sheegayaa boqolaal qof markaasi dhegta dhiigga loo daray oo markaa ay halkaasi aad waxyeelo badan uga soo gaadhay dad badan oo shiciba. Labada dhinac ee markaa haddaba oromada iyo qoomiyadda axmaarada ayaa mas-uuliyiintoodu ay aad isku jeedinayaan. Dhinaca axmaaradu waxay aad ugu jeedinayaan jabhada oromada ee loo yaqaano OLA. Dhinaca kale oo LN jabhadaasi waxay iyaguna baaqay xalay soo saareen sidii warkayga hore aad ku maqlayseen ba iyaguna eeda u jeedinayaan axmaarada ciidankooda gaarka oo ay sheegeen markaasi inay xasuuq ku hayaan dadka markaa shicibka ee oromada. Si kastaba ha ahaatee waxa la sheegayaa xaaladdu iminka aad u daran tahay oo aad ayaa looga dayrinayaa markaasi dhulkaasi iyadoo dagaalka isirka ku saleysan markaasi uu ku soo faafayo qoomiyadda axmaarada.
وهاجك لينا عكلا دجال الذي هذا ورد عي كسر ذي وده حي مركز شف هذا تي بي ألف تجي عيدا كيتوبيا أيها الحالة دو أوصي لي ذا دجال قرات أي إلا ما أنت مركزي كسر ذا جدها مركزي كوفرت يو قويك والله وعنا هات الأشياء يا دجال الذي جحو جناينا كده عين مقالوينك وشالة هي مركزي هيك وشاله ورت مقر الشيء جي وحنو الشيء جي ناقليها مقرت هي على قول بعض الله إن ذلك سي إتوبيا وشاله ما هو وشاله ودحيه سومالي لان يا مقتهي إتوبيا ما ها إيه وشاله كوي على جده يعني كمر كسي قوم يده حمارة لا أو مقع وشاله جده يعني ويان هذا ما إنه كل سؤالنا وح الشيء جي يده قال لحق جني مر كسي إنك سؤال المقالوين كوشاله يهيك وعلى الشيء جي يجيب هذا تي بي ألفتا هي عيدا كإتوبيا هل كسي إنه يسوت ذي سو هيا الله بدل إنه عم يقول أي كشيء جنا يعني دجالك وعلى الشيء جي يده قال كي وقنا على إنه هل كسي كسعده يده مر كسي ليت عم هرت وين هاي كنت على حل كسي الشيء جي مر كإن البها الله يسكو عاصي ومركز اللبضة للعديال قدادو وكمرايو هراء ايا وحي هادة باو شاكتي جيب هادة تي بيا لفتو ان اي قولوا وين كقادي دقال قاسي وحان ورباهين تا تاقيرسان تقريق عما جيب هادة تي بيا لف تاقيرساني اي شاكتي او شاكين ان اي ديسي دول فريان او سيد اوكالا كومبلشان اي دول فريان او مركز اي سوق بسدين هاي يا وشالوا لكن سي هاتا وحال شيغي يا دقال كي وقنادا إنو كالسعودو هايك يا وچالي او عاني تي بيا لفتو قبسن وحانا هادبا مسوليين تلين عيتو بيا يو عيسو سارين مركاسي واربحين كسابسن إنا عاني جرين مركاسي عيدان كا تي بيا لفتو إني سوق غالين وچالي يا هايك و إلا يا هاتا دقال كو هالكا كالسعودو وحاكلو بينيين إنا اي ديسينا مركاسي قبستي جب هيدا تي بيا لفتو وحانا تي في قدل وكسودو موقالو واوين مركاسي مقالة دا قبي هابا مقالة دا ديسي او مركا اسكن نبضون او مركا سيدادكو اي كرا شقايسان ايان وحانا بيان كار كوتي المابين واربحين تي اي شيغي سي مركا سي جبادة تي بي رفتا شيغين ايان ان اي قبسدين ديسي هذا بس كستا هاتي دقال حوغان او قرار ايان لشيغي ايان انو هاتنك السعودين مقالوين كهايك ايا مقالة دا مركا سي وچالي وحانا لشيغي ايان مركا ان اي قرق وساريهين مقالوين كاسي اني لوريك تي بي لفتو ان كستو هاتن اني لوريكين dina kale afhayeen ku hadlay jabhada TPLF gaadhay jureeda oo markaa wareysi siinayay TV ga dalka Mareykanka laga leeyahay ee loo yaqaan Bloomberg ayaa waxa uu sheegay in ay gabi ahaanba cad tambariyeen ciidanka Itoobiya waxaanu sheegay markaa in gaasas dhan oo markaas ka tirsan ciidanka Itoobiya ay ka dhigeen waxay dileen iyo waxay qabteen waxaanu sheegay markaas in haatan dagaal xoogan uu ka socdo halkaas oo iyagu guusho ay raacday sidoo kale ka taajo reeda wuxuu soo dhigay Twitterkiisa oo markaas uu ku soo qoray in ciidanka Itoobiya ay ka dhigeen sidii karaatoon la istul saaray ama kaan lagu ciyaaro turko la istul saaray oo deedna sa u hoobalayo daadanaya waxaanu sheegay markaas in gabi ahaanba markaas ciidanka Itoobiya ay noqdeen wax markay xaday wax dhumay wax dhaan raacay yani wax kala firxaday waxay qabteen iyo waxay markaasi ay haatan ku raad joogan si kastaba ha ahaatee wareysiga uu siiyay markaasi gataa jureeda TV ga weyn ee Bloomberg ayaa waxa uu sheegay markaa in gabi ahaanba ciidanka Itoobiya iyagu haatan gacanta ku dhigeen oo markaa kumanaan kun oo maxaabiisa ay markaasi geeyeen markaa goobiyey maxaabiista ku ururinayeen ayaa daba waxay ka dambeysay sida oo kale muuqaalo isa soo taray oo maalmi ugu dambeysay soo bandhigayeen jabhada TPLF kuwaasi oo markaasi gawaari badan ay ku soo ururiyeen boqolaal ka tirsan maxaabiista ciidanka Itoobiya oo markaasi ay sheegeen in dagaaladaasi ay ku soo qaqabteen oo haatan ay markaasi geeyeen gudaha Tigreega hore ayaa waxa jirtay maxaabiista way sii deen jireen jabhada TPLF laakiin se bari dhowtoole markaasi da bil ka hor ay sheegeen maxaabiis ay sii daayeen inay dib dagaalka dan u soo galeen saadirtiin haatan waxa sheegeen markaa inay maxaabiista goobo ay ugu tala galeen oo ku yaala gudaha Tigreega ay ku xirxirayaan waxaana haatan la soo bandhigay muuqaalo markaasi video ah oo muujinaya markaa ciidanka Itoobiya halkaasi ay ku sii wadaan si kastaba haatee guusha ay sheeganeysa daba jabhada TPLF markaa laga yimaado dhinaca dagaalada iyaguna ka socda daba aynu eegno qoomiyadda aanfarta TPLF ayaa haatan waxa ay sheegtay in ay la wareegtay deegaano badan oo ku yaala qoomiyadda aanfarta oo ay ka mid yihiin uwa warida kale ay ka mid yihiin shifra iyo sidoo kale awwa warida
iyo magolina waa af deegaano badan oo markaas ay afarta magaalo ay waa weynay kamid yihiin ay haatan sheeganayaan jabhada TPLF in ay gacanta ku dhigeen dagaalkii wuxuu ganaa ugu qadhaadhaa ayaa la sheegaya ilaa maanta oo gobolku isku dhacay ciidanka Itoobiya marka jabhada TPLF iyadoo TPLF markaas wacad ku martay inay joojinayaan in dagaalkaasi ilaa ay caasimada canfarta markaas Sameera ay soo qabsanayaan waxa daba jirtay marka hore in TPLF intay qabsatay ay dib uga soo baxeen iyagoo sheegay marka sababtay uga soo baxeen ayna ahayd in ay si ay marka gargaarka ugu ogolaadaan in Tigreega gaaro marka deegaanka hore qabsatay waxay u dhawayeen jidka isku xira markaasi Tigreega iyo marka Canfarta oo magaalada Sameera soo mara kaasoo ciidanka Itoobiya dowladda Itoobiya ku eedaysay in jabhada TPLF ay marka gargaarka dhacayaan iyagu qabteen kadib si marka gargaarku gaaro Tigreega ay markaasi sheegeen inay dib uga baxeen dagaalkaasi oo marka hore ay marka deegaanadaas uga baxeen laakiin haatan way ku soo noqdeen waxaana sheegay sababta haatan ay u qabsanayeen deegaanadan uwa iyo Golina iyo marka Yelawarida ay kamid tahay inay tahay sababtu waxay raadeen ciidankii Itoobiya ku qoomiyada Canfarta ayaa doonaya inay halkaasii ka soo dagaalaan oo weerar kaga soo qaadaan markaasii oo ay ku soo duulaan magaalada Waldiya oo ay TPLF gacanta ku hayso si kasta ha ahaatee dagaal qadhaan ayaa la sheegay ilaa ay haatan u socdo oo wali iyadoo khasaaruhuna labada dhinacba markaasi ku sii faafayo wixii kasoo kordhay barnaamijyada dambe ayaan ku soo gudbin doonaaye barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.